iyadoo maalmo kooban ay naga xigeen munaasabada Ciidul Fidriga ayaa waxa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool si ballaaran looga dareemayaa u diyaar garowga munaasabada Ciidda waxaana markaad booqatay suuqyada ganacsi ee kala duwan ee ku yaala magaalada Lascaanood aad ku arkaysaa dadweyne aad u tiro badan oo ka dukaameysanaya meeradaha kala duwan ee ku yaala suuq iyo sidoo kale safarro aad u tiro badan oo soo galaya suuqyada magaalada ganacsatada qaar ee iibsada dharka ayaa noo sheegay in ciidan ciidii hore ay ka duwan tahay isla markaana isbeddel weyn uu ka jiro suuq wariyaasha halkan ugu soo booqday meeradaydu waa tan ciidkan horta maalmo kooban baa ka hadhay laakiin si wanaagsan baa loogu diyaar garoobay dadkii si wacan buu wax u gadanayaan alaabo fiican baa la keenay koox kala duwan yihiin oo ciidkan wax uga soo beegmay xilli ay rabo badan diin oo barwaaqadu aad dadka u camimin xoogaa abaar jirto laakiin iska fiican yahay maashaallah nabadgelya dadku wax ku iibsanayaan si wacanba dadku wax u gadanayaan alaabtii qiimo badan alaab fiican baan u keenay qiimo jaban baan u keenay dharta quality la baan u keenay kaba quality la baan u keenay dee si wacanba dadku u ciidayaan ciidkii oo si fiican baa loo idayaa ciidkan wuxuu dadkii hore kaga duwan yahay si fiican buu kala socday ciidkan dadka hore uu ka fiican yahay qiimuhu waa jabay alaabihi noocyada kala duwan sida agabka caruurta noocooda waanu keenay shoppingkii kabihii dharkii oo ku dadka saa u kala socdaan dee meel walba waxa weeyaan qiimihii hore waa ka dhiman yahay diskoon wanaagsan baa dhacay carwada waxa weeyaan nooc walba waa kanta agabka caruurta qoryihii baaskooladihii hubka noocyadiisa kala duwan iyagoo nooc walbala oo maxaan ku agabka caruurta lagu ciyaarsiinayaa waxaanku carwada waa saa weeye dadkuna ciid wanaagsan bay ku jiraan bulshada reer Lascaanood kulli way ciidsayihiin si wacanba kula socotaa ciidkuna marka hore aad baan u salaamayaa bahda warbaahinta aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijka ay ka wadaan gobolka Sool degmada Lascaanood aad baan ugu diyaar garoobnay munaasabada ciidda ee sanadkan 2022-ka dhammaan shacabweynaha magaalada Lascaanood insha allah waxaan rajeynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo inay nabad ku gaadhaan iyo barwaaqo ciiddan insha allah aad baan ugu diyaar garoobnay ka meherad ahaan ka carwo ahaan waan la soo dhoweynaa insha allah si sidii hore ka duwan baanu ugu diyaar garoobnay aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool halkani waa Lascaanood Tour House xarunta cusub ee laga hirgeliyey sanadkan magaalada Lascaanood munaasabada ciidda awgeed bulshooyinka gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqaynaa inaan u sameynay qiimo dhimis aad u ballaadhan iyo alaab quality leh sidaa darteed waxaan u sheegaynaa inay qiimo dhimistaas oo 300% ay socon doonto in muddo ah insha allahu tacaala dadweynahana waxaan leenahay hore u soo gaara maanta waxaan ugu bishaaraynaa horta dadweynaha heer Lascaanood iyo nawaaxigiisa degan inaan u keeno alaab fiican oo tayo leh oo wanaagsan oo haddii la ku sameeyo kala yahay munaasabada ciidda awgeed aanu u soo dadajinay oo meelo kala duwan aan ka keenay sida Turkiga, Hindiya, meelo fara badan oo caalam ka mid ah alaabtaas tayo leh oo qiimo jaban, qiimo dhimis fiican idin sameynayo haddii la ku sameeyo kala yahay way soo dhaweynaa si fiicanna waan soo dhaweynaa shaqaale jaban oo diyaarsan ma idin joogay meesha diyaar garowga ciiddu aad iyo aad buu wanaagsan yahay run ahaantii dee dadku sida ay u adeeganayaan way adagtaa ciidihii hore way kala duwan yihiin waayo ciiddii hore waxaana haystay xanuunka COVID-19 ama waxa loo yaqaan coronaviruskii marka ciiddii hore hoos u dhac aad u weyn baa dadka ku yimi oo deguryaha la iskaga jiray laakiinse ciiddan waxaan rajaynaynaa insha allah in si fiican loo ciido magaalada Lascaanood suuqeedii bartamaheedii weynaa waxaa ka muuqda jawi ciideed waad aragtaan sida dadku isu dhex marayaan hadda waxaan ku sugannay waa day to day haddii ilaahay kuree dhalinyar waxaan leenahay waxaa laga helay waxaa la keenay qalab cusub qaab cusub design cusub waxyaalo badan oo cusub ay ku soo dhawaada baan leeyahay si kastaba ha ahaatee ciidan ciidul fidriga ayaa waxaa si ballaaran looga dareemayaa magaalada Lascaanood waa barkhad nuuriye telefishinka CBA magaalada Lascaanood